runtii waa idinka tacsiyeynaya. Marka hore saxufiyiinta faraha badan ee xabsiga ku jirta aad iyo aad baan uga xumahay. Arrintaas saxaafadda, horta dadka haddii dastuur iyo qaynuun iyo sharci baynu leenahay, haddii qof waliba uu sharcigiisa qaadanayo waddada wuxuu xaqa u leeyahay uu marayo waa la kala baydhi lahaa. Horta cadaysan qabateen saxufigu waa inuu ku joogaa wixii dee sharcigu ogolaadoonu ka tallaabsan. Ninka mas-uulka ah ee xukuumadda ahina waa inuu isaguna ku taagnaadaa wixii sharcigu xaq u siiyey. Hadduu wasiir yahay iyo hadduu agaasime yahay iyo hadduu madaxweyne yahay, waxbaa dabraya saxaafadda, waxbaa dabraya annaga qudhayadu xildhibaanaanu nahay. Xasaanad kasta aanu leenahay maaha macnaheedu dee inaan waxaanu doonno samayn karre, waxbaana dabraya. Xasaanadda iyadu heer waxay leedahay, dee xad bay leedahay. Marka waxaan leeyahay, marka hore waxaan ugu baaqayaa dowladda, xukuumadda, weliba si sharaf leh anigo u codsanaya, waxaan leeyahay saxufiyiinta u soo celiya xorriyadoodii. Wixii jira hadday khalad galeenna dee way caddaanay dabaddaynu ku dhammayn. Haddii aanad khalad gelinna dee xukuumaddu iyada markaa halkaa boolojis ka bixin doonta. Laakiin qayladan faraha badan ee mataqaana sumcadilka inagu ah waynaynu de qarankeenna u turnaa, dalkeenna u turnaa. Saxaafadda qudheedu wax loo baahayo lagama maarmo, wata caalamka ina ogeysiisa, wata meel walba ina gaadhsiisa. Marka saxaafadda qudheeda inaynu dowladdu ay la colowdana ma wanaagsana. Saxaafadda qudheeduna inay xarkaha goosato runtii, oo waxyaala qarannimada kullid ah mataqaana oo iyagu aanay wax weyn u arkayn, laakiin ama ina ceebaynaya ama jiritaankeena wax ka sheegaya, iyaga qudhoodu ilaa xad inay dee taxadaraan oo wadaniyad ku shaqeeyaan baan iyaga qudhoodana ka codsanaya. Baan Abiib iyo dhexmartay iyo taliyaha qaranka, taana waxaan leeyahay taliyaha horta anigu niman aad u jeclahay buu ahaa runtii, oo mataqaanaa ehlidiin ku suntan, kulli respecti badan baan u hayaa. Dee anigu ma joogin meesha wax ka dhaceen, laakiin waxaan leeyahay arrinta aynu hoos u dhammayno xildhibaankana dee kulli dee gef xildhibaan lagula kacay qudheeda hawsheeda uu leeyahay, waayo dee waxa weeye xasaanad buu leeyahay. Taliyaa qudhiisana in lagu gefo oo meel lagaga dhaco ma aha, oo waxa weeyaan waa ciidankeenni qaranka. Sideedabana in ciidankeenna qaranka iyo maamulkii iyo xildhibaanadii iyo laysku mashquulo waxaa ka fiican dhibaatooyinka maanta jira iyo dadkeenna duruufaha haysta iyo baahiyaha taagan, waxaa ka fiican in gacmaha la isqabsado. Wixii khaldamana si yar iyadaan la qaylin, si yaroo qabow lagu xalilo oo lagu dhammeeyo. Taana waxaan oan lahaa insha allahu inuu qaboojiyo si qabow aynu u dhammaysanno.